بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم داود يال ملك استوجبتان كنا سودوا هذا عدد كم ذا برنامج كنا عفمات كبلشدا برنامج كنا عفمات كبلشدا وآلابه عن قصو قادنا قيبها كل دون عفمات كنا أما نصحه وناجا أي عدد كيسني وحنا قصو قادنا سونكا caafimaadka iyo soonka iyadoo adadkani aan si gaar ah ugu soo dhaweeyno bisha barakeysan ee Ramadaan. Hadaba hadii aan garabkayga midig kaga bilaabo, waxa inoogu martiya adadka barnaamijkani oo ina la wadaagaya waa Sheikh Cabdiraxmaan Shamsiddin oo ka mid ah mas'uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Islaamka, Dhaqanka iyo Ooqaafta. Waxa kale oo inoogu martiya habeenkani caawa waa Dr. Mukhtar xoosh oo takhasus ku ah xanuunada guud kana hawlgala dhakhtarka ama xarunta caafimaad ee Balbalade ahna mas'uulka xaruntaasi. Hadaba anoo labadoodaba uga mahadcelinaya sida wanaagsan ee martiqaadku barnaamijku u fidiyay uga soo jawaabeen, isla mar ahaantaana da ay noola wadaagayaan cilmigooda iyo khibradooda. Waxna inooga ifini doonaan nidaamka soonka iyo caafimaadka habeenkani caawa. Waxa ciddii jecel ee su'aalka qabta soonka iyo caafimaadka si toos ah ayaa xilligan ay noola soo xiriiri karaan, iyada oo barnaamijku caawo kale uu toos yahay waa habeenka arbacaasi baxayso khamiisina soo galayso. Balse inta aan ku jirno bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaad la socon doontaan saacadahan oo kale laga bilaabo 10:00 haddii uu eebbe idmo. Anoo labadoodaba soo dhaweynaya, ugu horeyn haddaan su'aashayda horeysa aan siiyo Sheikh Cabdiraxmaan Shamsiddin. Cabdiraxmaano, maxaa uu yahay xigmadda soonka ugu horeyn haddaad wax nooga ifiso? بسم الله الحمد لله الثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وأنا صنطة وريه باق ومن غيرنا دكتور كدكتور مختار تدوينا شرفت على تي في جنا على السعودة وحلينا يا رب دام وناكسن فرصة في عن وإله سبحانه وتعالى والنسيي بشي رمضان نبع عافية ما قبلنا نهمية نبت قليو أو إله سبحانه وتعالى يرزاق والنسيي عبادة دائنا كوكو دنو أن صونك إله سبحانه وتعالى يا واجبيي. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. سورة البقرة أيضا بقول يا سدي سديتنا هذا إله سبحانه وتعالى وكل شيء قوي مركا وعباده ووردهم كمذا أركان الدين الإسلام كويا أمر إلهي أيان قاضنا إنا إنك وكضونا إنا إنان إلهي أمر كيسا أدعنا وأجري سوابنا إله سبحانه وتعالى اللي كوبي كلينا ونقصيني نبي قلنا محمد عليه الصلاة والسلام حديث قدسي أيو كورني إلهي ولها إلهي بايلي كل ابن آدم كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. عمل لبدا وحيابها إلهي عبادات كوينه واجبية كمذا أيو صوم كإلهي قارو غي شيء ويلي أعمال بدن أو قفك بلادن كو السمايو يعني السقالي أو لغي يابا بلادن كان إلا يلار كيان عيد كالين إلا أجيين لكن سون كسي أني قابلو بولي أنو با أج وصر بين العبد وربي سر كرد حيسا أدون كا إيو موقتا إلهي سبحانه وتعالى كرد حيسا أني قانا كأبال مرين يبولي مركا حكمة وووين با كجرو إلهي وكلا وأن تصوموا خير لكم إن السون تان أي إذين خير بدن عافية ما تبقى كهلايسان إيمانك إنك زيادة درجة إن أيو الله سبحانه وتعالى جنة ذكره وقضية دم بدافية مغفرة أي كجرته النبي عليه الصلاة والسلام لها من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من دين صنت كا أوردن وحي كا صعود عي عمري كا أوردن دي إلهي وكا أقبل الصون كا دم بقى إنو الله سبحانه وتعالى كا قد دافئت هاي kugu dhibaato kugu ahaa Ilaahay ka fogeynayay hadii aad ku dhimato adigoo ka toobad keenin de moogtahay aad qarka u taalay ciqaabta Ilaahay subhanahu wa ta'ala aduuna ku cafin fawaaidka iyo xikmadaha waaweyn oo dhinac kasta bale
حقا عافيمات كنو كجر إن شاء الله تعالى دكتور كنو عدين دونا نونا حقا أركتيدا إن حقا دينتا أن كدر دونا دو إلا إرادو أيا كجرتا مركا وان هم بلين يا بلشدا رمضان وانا اكسن بالين هاي عافيمات كالله نزيا دي ان يان لين هاي ان صونكا مركا نعمة دا إلهي نسينا نو أرقنوي way tahay aad baan maasan tahay in sheekh abdirahmaan shamsuddin iyadoo ay daawadayaashu si toos ah habeenkan caawa ah ay naga qayb qaadan karaan si ay uga faa'iideystaan su'aalaha ay qabaan waayo waxa jira dad xanuun la nool ma aha dad in iyagu dawooyin qaata in si kastaba ahaatee su'aalaha aad rabtaan waxaad kaga faa'iideysan kartaan habeenkan caawa inaad doktorka iyo sheekhaba aad kaga faa'iideysataan balse markana dan imaado doktor muxtar in doktor muxtaru su'aasho horeysa noqoto iyo suumi kara ugu horeen waad maasantay wariiba in horeyo waxa suumi karaya dadka hadan ka hadalo waa bulshada dadka xanuunada la nool yahay qaba ween xanuunadaasi waxa weeyaan dadka hadan soo qaadano dadka macaan kale waxa soomi karay qofka macaankiisu afka qalad iyo qanistaabul yahay yaa ka dhigan tahay oo xasil oo degan yahay xasilsanayn aan jirin oo kacsanayn una dhaadhacsanayn oo khalkhal u gashay ku jirin hadan soo qaadan xaga talabaad waxa weeyaan waa qofka in macaanku labo kala kaca mid leeyahay tiib ah oo carruurta yara iyo tiib D oo la yiraahdo dadka waaweyna donc tiib A-gu waxay qaataan irbada tiib A-gu tiib D-guna waxay qaataan kiniinka donc waxa soomi karaya kuwa kiniinka qaata irbadu waa mamnuuc ma soomi karayaan waayo halis caafimaadkooga ayaa halis galaya donc dadka macaanka leh qofka macaankiisu istaabalka u yahay iyo qofka kiniinka qaata ka irbada qaati ma soomi karayo een hadii aan soo qaadano dadka xanuunada wadnaha qaba donc waxa weeyaan xanuunadaasi wadnaha insuffisance cardiac afka qalad loo yaqaano waa qofka insuffisance cardiacisu stable yahay donc ka decompensé ka wax ka dhigan tahay ki insuffisance avancée le insuffisance renal ka xagga kelyaha een kelyihiisu ay fariisteen hadduu stable yahay ma hadduu stade dialyse yahay oo avancé yahay ma soo mi karayo een hadii aan soo qaadano xanuunada beerka ku dhaca donc siroska loo yaqaan afka qalad siroska iskalki compensé tahay ay nacaam wax loo yaqaan ay degantay xasilo nacaam day khalkhal ay lahayn iyaka waxa lagu yaqaan barar iyo caloosha bararta indhaha hurud noqda iyo koma buu gala donc halka inta ay qabin qofku stable u yahay uu soo min karaya ama hadii uu instable decompensé insuffisance cardiaque and renal afka qalad loo yaqaan iyo hepatico hadii instable tahay ma soo mi karay in ayuu ka mamnuuc yahay hadii aan soo qaadano xagga dadka macaan qofka aanan soo mi karayn wala dadka macaan kale wala su'aasha waxay u badan tahay dadka macaan kale dhibaatadu waa xanuunka ugu badan ee maanta kusoo fool saara macaankaasi wala nugu badan macaankaas kolku yahay unstable oo in waxaan aan deganayn ama kariyanta uu kullu kacayo kullu u dhaadhacay ma soo mi karayo kolku dhaadhacisiisu ay ku badan tahay qof waxa jirta dhaadhacisiisu ay ku badan tahay qofkaana ma soo mi karayo qofka da'da jooga oo badanaa waxay leeyihiin xanuuno kale taa soo raaca dhiigkarba soo raacda waxa soo raacda maxaa la yiraa kaliya xanuunba soo raaca qofka da'da joogana ma soo mi karayo islaanta uur kale ee macaan kale taana ma soo mi karayso iyo sidaan kolkii soo sheegnay qofka irbada qaata qofkaana ma soo mi karayo way tahay haddaan qadar sheekh shamsuddin imaado doktorku wuxuu noo sheegay sheekh dad aanan soo mi karin cudurdaar caafimaad awgeed dadkaasi haddaba inkasta ood culimo ahaan waajibka iyo waxyaabaha kale ee ay gudanayaan aada noo sheegtaan haddana haddii aadna xasuusiso dadkaasi soonkaas maa laga dhaafayaa mise waxa jirta waxyaabo ay ku bedelayaan maadaama cudurdaarkaasi weyn وقبو أدنى سنتهي وسؤال في عنويان دكتور كنو عدبو عديي دادك أنسومين إيو قيبها إيهين إيو كوا قارهان يعني دي سومان لباطا إيو كانيسو كل دينتي نوحلوس ودادجيي
وحدن توا بلي أذنك حقا فقيقا وحالي راه أهل العذار بلي راه dadka ilaahay u fasaxay inay iyagu asuumin oo cudurdar ay leeyihiin quraanka ayaa sheegay man kaana minkum mariidan aw ala safarin fa iddatu min ayamin akhra billahi subhanahu wa ta'ala qofkii buka ama socoto ku jira aan u qallayn kara oo ilaahay subhanahu wa ta'ala sida ayuu sheegay wa ala alladina yutiquna fidyatun da'amu miskeen dadka walaalkeen uu sheegay حنون كلنول معان هديتاي كلي حد حنون هديتاي وان حنون هديتاي يا وحي لها الماليسا سو كلا ايغا دي سونكي الله سبحانه وتعالى ولا غدافي هلكوغي عنتو ايي بخينيان قف مسكينا ايي مالين كاستا ايي عنتو سينيان او دي موغتاي اجريغينا انتا باي كوهليان marka ilaahay makallifin la yukallifu allahu nafsan illa wus'aha qaa naftu waxayna kareen ilaahay kuma kallifo dad iska waaweyn ama macaan qaba moodiyal waaweyn ay raan ku baxtiya sonka ma saxma ilaahay ba fasax ku siiyay ilaahay wuxuu ri wala taqtulu anfusakum inna allaha kana bikum rahima innagu naftiina haysa isdilina buu ri wala tulqu bi aydikum ila taluka wixii dhaqtarka uu ka yiraahdo dhaqtarka muslimka de diintaadii aan ka biineyn wax sax ku sheegaya wuxuu ku yiraahdo waa in aad la tashatood ka qaadato wey inaad tiraahdo maayaha ku baqtiyo may daartiintu oo kale naftaada halaagin baa lagu leeyahay diintu ma jacala calaykum fi diini min xarj bilaahi diinta wax dhibaata ilaahay subxaanahu watacaala inagagama dhigin wey markaa sidaa inaan u qaadano oo dadka ilaahay fasax siiyey haweenayda uur kale ayaa kamida tanuujinaysa ayaa kamida tii uur kale ahayd maxay u soomeyn baa la yidhi ilmaha yar baan korayn baa la yidhi ku jira caloosheeda oo dee cuntadan hooyadu cunto unbuu quutaa markaa fasax baa loo siiyo hadhow inay qallayso maxaa hooyadii nuujinaysa iyadna loo fasaxay waxaa la yidhaha day soonto dee caanaha ilmaha cabbiyaan iyo waxani waxay ka samaysnayaan cuntaday ka samaysmayaan markaa ilmi yaraa bilaa caanu noqonayaa dee waa inta uu yar yahay caano maahina wax kale dee una cabbayn markaa saasuu ilaahay subxaanahu watacaala uu og yahay aw yacni aw u fasaxay dadka inay soomaan oo kuwa iska caafimaad qani hadhow ay qallayaan qofka musaafirka iyo qof xanuun dee laga bogsanaya qabi iyo haweenayda dee uur kale iyo ta ilmaha nuujinaysa iyo yacni hadhow ayay qallaynayaan kuwa kale se xanuunka dee lana nuuliyeen laga bogsanayn qaba ee doktoorka uu cadeynaya macaanka iyo kaliya xanuunka iyo wadna xanuunka iyo waxa ay ka mid yihiin iyaga soon lagama doonayo waxba inay iskallifaan maaha ama odayga weyn waa nin baa mandhidla su-aal wuxuu laha aabbaayo iska weyn ayaa soonkii ka kari waayay dhowr cishana wuu soomaa dhowr cishana ma karayo markaa qofku inuu iskallifo maaha saasuu ilaahay ugu dhib yareeyey cuntada unbuu bixinayaa buu yidhi ajrigii uu soonka ka heli lahaa uu ka helayaa waxba ilaahay subxaanahu watacaala inoogama dhigin innaga nafteenna wax dee dhibaato u geysta ama wax dee dhib ku ah cibaado inoogama dhigine diinteenna alxanafiya samxaa ayaa la yidhaha diinta ilaahay fududeeyey ee wanaagsan caqliga iyo cilmiga intaba la socota ayuu ilaahay subxaanahu watacaala ayuu nasiyey saasaan ugu mahadnaqaynaa anuna garanaynaa dakhtaradana talooyinka ay noo soo jeedinayaan qof walba wuxuu leeyahay dhakhtar buu leeyahay hadduu macaan qabiy hadduu wadna xanuun qabiy hadduu dhakhtar buu leeyahay inuu la tashado weeyaan oo hadduu saa sheegay doktorku yahay waad soomi karaysaa xanuunkaagu kolloma boodo kolloma sarooma kaco dee uu yidhaahdo inuu ka qaato haddii kale dhib buu kugu yahay iska daa uu ka yidhaahdana inuu qadariyo uu ka qaato weeyaano dee halkaa kale diintu ayna siisa uu iska qaato aw miskiin aw quudiyo cunto siiyo way tahay haddaba doktorka hadaanu soo noqdo doktor dadka iyagu sida carabku soo dhafatay xanuunka iska qaba laakiin fudeed ay tahay iska soomi kara ee dawooyinka qaata sida kaniinada oo kale siduu isku waafajini karaa rabadaanta iyo kiniinkiisa u qaadanayo waxyadii uliqi lahaa macnaha sax su-aal aad u fiican waxa weyaan hordii horaanta bishu intay soo gelin waxa ugu muhiimsan dadka xanuunada la nool inay laba bilood iminka waxaana isku raacsayin consensus baa la yiraahdaa afka qalad ee yurubti iyo waxa jirta consensus dhakhaatiirta kolka isku tagaan waxay qabaan in laba bilood ama bil ka hor qofku inuu tago doktaarkii la socday
iminka xagga beerka haday noqoto, xagga iminka macaanka haday noqoto, kolka qofkii yiraahda anuu waan soomi doonaya, qofkii yiraahda doktorkiisi takhasuska ahaa ee la socday ee qofkani la socday xanuunkiisi garanay wuxuu eegi qofkani inuu soomi karo in kale iminka xagga macaanka kale waxa la qaaday dhigig baa laga qaaday een kininadii waa la kala bedelay kolkaas waxa la soo dhaadhicinay macaankiisa iminka afka aanu ku xannaanay hemoglobin glycate wax la yiraahdo jirto oo saddexdii bilood ayna dhaaftay macaanka soo sheegta taasi qofka waxa lagu dadaalnay sagaal ka hooseeyo qofka sagaal hemoglobin glycate ay ka hooseeyso uu soomi karaya kolka uu stabilizeynaya kininkin uu kala bedelay baska kininada bar waxa jirta oo kinada soo warsheegnay macaan irbada waxa ka baxno kininka mana xaga macaanka ma kininada laba ayuu kala baxaan mid waxa la yiraahdaa way badiin madaw laba mid waxa jirta sulfamid hypoglycemia la yiraahdo oo wuxuu ugu dhaadhicisa sonkorta iyo ku kala glycofage la yiraahdo nanku wuxuu ka qaaday haduu sulfamidka walaha glycofage uu ka dhigi intii uu siinay uu ka yareynay qiyaastii baaska qofkii uu soomaya waxaan kininka loo siinayay waa inuu sonkortiisii dhaadhicis kinadii adu waxa la waxaynaya waa la isku dheeli tirayaa kii uu qaadan karayay waa laga bedelayaa kii kalaa loogu bedelayaa waa la eegayaa kininkan isagoo qaadanay xagguu xaaladiisu ay taagan tahay halkaa waxay ka dhigan tahay waa la sii waa lagu sii maxaa la yiraahdaa on se prépare waa la yiraahdaa waa la isku sii diyaarinayaa bisha rabadan ka hor kinadaas wuxuu iska qaadanay subax waxaan afturka iyo haduu laba jeer qaadanay afturka iyo suxuurtu iska qaada badanana doktorka ayaa usii nidaaminaya waqtiyadii iyo waxoo dhan isku sii dibaridaya haduu la yiraahdo way tahay haddaba doktor qofku masalan haddii uu iska xanuunsanayo laakiin masalan doktorkii dee sidaad sheegayso analiiskii u sameeyey bil kahor ama nidaamkii uu buuxiyey haddana haddii dacfi uu dareemo ma jabin karaa maxamuse qofku iska ilaalin karaa maadaama uu xanuunsanayo laakiin dee soonkiina uu waajib ku yahay muxuu iska ilaalin karay subaxii eemanka haddaan soo qaadano xanuunada iska xanuunadu kala duwan yihiin imi xagga macaanka kale haddaan soo qaadano waxaa haboon in laba jeer uu iska qaado macaanka kolka haddii uu dareemo subaxii isagoo bartamaha socda rabdaankiisii haduu dareemo dhidid kasoo qaad amba tawakhaad iyo wuxuu dareemo uu iska qaado macaankiisu dhaadhacsanta uu iska jabinaya waayo naftiisiiba halis gales hypoglycemi waxnaa sonkortiisa waxuugu dhaadhacday kolka in yar haduu sii jogo dee koomaba waa gali kolkaas wuu iska jabin dee xaggii waayo caafimaadkiisa halis bay galaysaa kolka ipo uu galo koomaa galo inuu ku dhinta ayaa dhici karaysa kolka waan sii waday uun mahayn haddana calaamada bay jirta xanuun kastaba uu leeyahay kolku uu khalkhalsan yahay iminka macaanko kale kolkuu dhaadhacsan yahay waxaad ka arkaysaa qofkii uu dhididaya dhidid qabuu baa ka imanaya cadho fara badan buu dareemayaa derir oo kale ayaa laga dareemayaa qofkii agitee buu noqonaya afka qalad wax loo yaqaano qof degdegayo kale noqonaya harhar bay dadkiina unoqonayaan oo maleys oo kale waxaynayay oo wedhwedh bay unoqonayaan donka calaamadaha badana waa la tababaraa dadka macaan kale oo kolka xafiisyada noogu yimaadiin waxaa la baraa mid kastaba kolku kininkan uu ka dhaadhicin karaa beerbadani waxaa la baraa kolkuu dhaadhicsan yahay siduu uu dareemayo wuxuu arkay sidaas uu degdeg isaga qaado oo wixii usoo kicin lahaan uu degdeg u cuno ayaa la tababar baa la siiyaa qof kastaba kolka macaanka aanba xanuunadan laga helo xanuun kasta waxaa la yiraahdaa education therapeutic waa wax kamida daweynta qofka dawaday kamid tahay inaa la tababaro kinin uun sii mahayn horta regimka la yiraahdaa tababarkii baa laa educationkii iyo dawadii saddexduba isla socdaan donka badana qofka uu garanayaa kolkuu xanuunkiisani uu dhaadhacsan yahay ama xanuunkiisani uu ku kacsan yahay kolkuu calaamadihii uu loo sheegay uu dareemo oo uu isagna aaladihii dee bar waxaa jirta badana qalabka way iska haystaan imika tonsiyonka kale wadnihi iska haystaa xaafada ku haystaan bahashii macaanka lagu eegay iska haystaan xanuun kasta wixii lagu eegay u eegi kolkuu arko inuu khalkhalsan yahay uu iska jibinaya oo ma suurtogalayso inuu sii wato way tahay markaana gees kale nimaadno sheekh cabdiraxmaan faa-iidooyinka soonku maxay yihiin baa la odhan karaa soonku fawaa-id badan buu leeyahay dhinac kastaba horta xaggii ruuxiga iyo naftii wanaajinaya oo dee ilaahi subxaanahu watacaala isaga ayaa abuuray walaqad khalaqna linsaana min sulaalati min tiin buu ilahi subxaanahu watacaala uu yidhi
هذا آيات كرا ونفق فيه من روح يبوي لبش إذا لقى أبوري نوبة يعيد دلكا هي الروح ذي والصمة ذا إله سبحانه وتعالى وككينا وقفك ذي اللقاء فوفا يوي مركا جركي دوغضا لقى أبوري عنتظن وبهانيا عبكني عنتظن أيو وبهانيا نفتي لقى كينا إلهي قفن وقلينا وحيو بانتاي ألا كعب سيدي يتقوذي إلهي يوحي خير كاها أيو بانتاي مركا تاسا ليسكو ميزام يا كليبر يعني اللقو السمين يا وقفو مركا وصومو نفتي سايا يا وناك سنان إيسا ان وحو دريميا سعادة أيو دريميا فرحب تلفون باينا سوغل نعم نعم هاي ألو السلام عليكم السلام عليكم ها ولا السود هو أضم معاك كوب لابا يا وحلي رضا أم الخير ويا أم الخير التالي كده يا روسي أنسي ولا أكسن سكوب ما قلنا وكده رضا ويا هاي إن سؤال شاعد قبته تعيش هاي إن هذا دكتور كا إيو شيخ الويديشو ما هاي تاي نحن دون شيخ الويديو إن قفوا هذول صدح بلادي هاي أنا وصلني كريم مركع ونو ولا قفصلا مرك قاعدين ما أتكي سكر جد حرام ما أتكي سكر جد مركع بحصلين صدح بلاد أورا مركع من الخير ها هذا اللي ذي ها أنا وصلني كريم ها ها أنا مركع عدي وصلني كريم وصلني كريم سيد اللي أنا محاد يالي محاد يالي نعم صح ويتاهي وحي أم الخير شيكتي إن صدح بلاد أورا هذه هوينة دولي هذا oo soonkii ku adkaado ee maxaa ku waajibaa tabaan ama maxay yeelay way ma santay mal khair aan soo dhaweeyneena kullayde waa anagay niri haweedu uur ba haday leed ama uur yar ahaado ama ku weyn ha noqdee xalooshii haday wax galaan ba waa loo ogol yahay inay yaani cuntada iska cunto hadda wax laga doonay waxa weey inay qallaysoon de kolka ilmihi dhasho يعني صنا يعني صنا صنا الدم بكسو وريجي قال لا أم بالولي هاي أنت عش أي نسو من بشي أردن هذي تاينا بشي أردن بيقلين دون تا هذي دور عش هذي أي مال متاينا أنت أم بيقليني سيدا بيقول سبحانه وتعالى أو ودي بيريجي قارها وحلي هذا قبله مركي أوجب كيهين المهكو باديو waxa lagu la talinayaa de inay nasoomin waaya laga yaabo inuu raadiyo oo de si uu moogtay aday ay soonta uu raadiyo waay madax wareer baa la yiraahdaayo way la daalaan kulkii dhowr iyo dhalaan iyo way iska bartaan oo iska qabsadaan moogtay oo de laga yaabo inay iska soomi karaan laakiin markay ugu kayeen iyo saaso kale iyo way ku adag tahay marka inay de iska daayaan oo dhaqtarkana de ay la tashadaan oo talooyinka uu siinayo een ay sidaa u qaataan ayaa looga baahanyahay way tahay haa way tahay dadku si socon haa waxaan ku jirnay fawaayida uu leeyahay soonku baan ku jirnay iyada hadana telefoon kale na soo naam naam leeyahay sheekh alo assalamu alaykum alo haa assalamu alaykum assalamu alaykum rahmatullahi wabarakatuh way tahay walaal soo dhawow adoo magacaaga ku bilaabaya een waxaan jecelahay inaad ka dheeraatid telefishanka si aan si wanaagsan isku maqalno halkeen nagala soo hadlaysaa saacada ay xayaabley baan joogay way yahay wali dhaqtarro een ma tagin oo dhaqtarro lama tashin waxba lama tashin ma qay dhaqtarri walaay waxa doonaya lacag lagu bixiyo lacagti kharashka waayay laakiin inaad xanuunada leedahay adiga oo
way tahay in insha Allah way kaga jawaabayaan in labaduba saacaday inaad dhageysato iyo rajaynaya in doktorka hadaan ku horeeyo in doktor Muxtar waxa sheegtay saacada inay madax wareer ay leedahay in xanuuno kala duwan oo in beerka iyo in ayay sheegtay markaas soonkina uu ku adag yahay in maxaad ka oran lahayd in way maatsantay saacada waxaan ku oran lahaa horta in waxa imika soo sheegtay waxa la radaafka symptom bal rada waa calaamado imika tawxaadi iyo way u maleeyneysaa imika beerki ee dhibaato exactly oo xagga iyo xagga wax ka qabtaa de lama oran karayo kolkaas hor yaraanta waxa uu waxaan ku boorin lahaa inay tagto dhaqtarka xayaablay ee ugu dhow in dhaqtarkaas oo dhakhaatiir badan bay jooga in si fiican tayadiisu aad bay u fiican tahay een dhaqtaradan waaweyn hadii la yiraahdo PLT ama Kenan Talyaaniga imika loo yaqaan Abdul Sheekho kolkaad galiis lacag badan baa la weydiin sida ay hadalka soo sheegtay mid dhaqtaradan xayaablay lacagti waxa loogu talagalay dadka haantooda iska yartahay een doktorkiina uu jooga qalabkiisii uu haysta uu eegaya una cadeyn karaya meeshii xanuunaysay iyo maxaa la raaday sidii loola tacaal xanuunkay qabto baaritaan le minimum wixii uu intiidii u baahnaa inta uu haysta kolka waxaan ku boorin lahaa horta inay tagto dhaqtarkan xayaablay ee jaarka yihiin ay doktorka ay la sheekaysato een doktorkaasina wixii oo horta xagga dhaqtarka dhexdiisa uu ku qaban karay uu baari kolka hadii uu de xanuunkii kala horta waa la identifyeen di waxa ugu horeeya waa diagnosiskiidi waa soo helista waxa xanuunkii la garto kolka la garto ayaa la oran karaa dhalkii iyo meesoomin kareysa iyo meesoomin kareeyay soo wayta hadaan su'aasha doktorka u cisho in qofku sida uu soo sheegay aan doktorkii uu buuxa duugan soo naftiisii daciifnimo uu ka dareemo in ma iska joojinaya mise in diintu waxa qabtaa in doktorku in qaraar cad kaga joojiyo isagu uuna u kala sheego oo soo dhaweynayna walaashin Saad Cumar Muuse de yaani sabir iyo iman Allah ka siiyaan leenahay intii bay weyday aan arrimaha de la soo gudboonaaday in laga yaabo naxdinta ay ka naxday ninkeegii oo de yaani aan ay weeyday weerida ku dhacday inay deerad ku yeeshay laga yaaba sabir iyo iman baan ayaan leenahay insha Allah ta'ala nikaagina Allahu naxristo adigana ilaahay ku adkeeyo qalbiga diintana Allah ku adkeeyo iimaankana Allah ku adkeeyo ayaan leenahay waxa ay u soo meesay de ugu dadaalayso waa ilaahay amarkiisa qaadanaysa iyo muuminad ay tahay weeyaan marka sida de dhaqtaradu ino sheegay waxa jira xanuuno een qofku haduu aw qabo oo dhaqtaradu sheegan laga fasaxay soonkii laga fasaxay ayaa jira oo de macaanka uu kamid yahay wadna xanuun bay imika ay sheegaysaa inay daxnaan in de beerka xanuun iyo xasaas oo kala marka in la cadeeyay u baahan tahay sababka xanuunkan uu imanayo een ku de laga bogsanayn haduu yahay waa loo fasaxay qofku de inuu cunto qofka miskiin siiyo oo de uu la soomin laakiin haduu yahay qof marmar uu ku dhacayo oo de uu ka bogsan karaa haduu yahay de marka inta uu xanuunsan yahay unbaa looga fasaxay soonkii inuu iska daayo haduu bogsado inuu de soonkii iska wata hadii de bishii Ramadaan isagoo ay dhamaan u bogsado ama kolku baxe ee xanuunkii uu ka bogsadaba aw de maalmihii ka tagay aw qaleeyo sida ayaa looga baahan telefoon kale ina soo galay alo salaamu calaykum alo salaamu calaykum walaal marka hore soo dhawow adoo magacaaga ku bilaabay waxaan doonayaa magacaaga noogu bilow waa yahay saacada teleegana ka dheerow su'aasha jacaysay inaad weydiiso sheekha soo daa waxaan doonayay marka inaad aduma dareentay inaad soomi kareysid tamar ahaan
وعلمي مساد وكي هوري ويتاي ان انكسو شيخو كسو هالاي ان سعادي ان هاويني ذا اوركالي ان هلجا ايسومي كاريسو ان يو هلجا ايسومي كارين او شاغي تا غابدو ماركاي تايلمي وريسي ان اي سومي كارينين ان هدانا ان سجان كوكو نعم نعم وسودوين يا ولشن سعادة المو هاكسن الى يمسين ونود عينينا ها وتر غابد او المي وريين له وعروس دويان وحق خير قبينو سيو المو وناكسن يكون فرحله يديو نينكي غبا ايانو غد عينينا كل غابد وا سوماوي تر موقتا اه بشي سغالان نو غشو ما شاء الله مركا ان وحان كولا تلينينا ولاشين سعاده اني دكتورك تكتو دكتور كاي لا تشاتو حالكي غايو شيكتو ماركا اد فوشي بابدو بشي سغالات باي غشه الله هو دبريان لين هاي وح في عنا إله سبحانه وتعالى ولد في عو خير قبنا الله سيو دكتور كاين إلا تشتان أيو تكتو أيام كل التلين إنا دكتور كانوا كتر أيام كتر ويتها هاي هاي إذا أساس وكلام دكتور ويتها هاي أدبر ما تنت هاي سلا دقص وقيم قادتي سعادة إن سلا إمي كاي شاقي سو إن سعادة هدي أيضو سلا كليس كدر يمي سو عاف ماد أيكو سو مكرتو إن لكن دو خاد أم بشكتي ما أو بنان تاي نسونتي مسا حاليس عاف ماد إن يدي المهجشو ملغا يابا een waxa weyn waxa loo cabsoonayo waa disdagaatasiyon in fuuq bax ku yimaado taw taabtada ilmaha amba ay matag iyo wax yeelato amba ay dhibaatooyin ku soo maxalada daciif ay dareento way ilmihiina ugu yihiin hadii toola agaran een waxa ku xiran tahay horta waa sida iyadu dareemayso qofkiisi ee badana waxa uu fiican inadu iska cuntayo fiican inaa iska cunto in si caafimaad leh talabaad waxay ku xiran tahay biloonaydii kulkii la qaaday siday tahay inay biladiig tahay inay visit ka imareysay iyo doktorkii la socday waxa u haboon badana waxa dadka u haboon in horta doktorkii in qofku haduu urki ay leedahay waxaanka analyse ay war waxayso ay koodeedii xagaaba laga dhaqaaqi karaa de sax inuu caafimaadkeedu stable yahay ku filan yahay in oo soonkeeda wadan kartay intay dhalayso iyo in kale tii way tahay in doktor hadaan markan u nimaadno in aragtida xagga caafimaadka ee dhakhaatiirta islaamku kay dhahdeen waad maasanta aad bay uga hadleen horta in waxa muhiim ah inaan garano soonka xikmadda Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu noogu waajibiyay in cuntada daaya ayaa la yidhi bisha Ramadaan laga soo bilaabo dee waaberigii ilaa dacadceed ay dhacayso ayuu Ilaahay subxaanahu wa ta'ala cuntada inaan inaga xaaraantinimeeyey habeenkii waa laynoo xalaaleeyey weey marka waxa horta in la ogaado ay tahay oo diintu si guud ahaanaday u sheegtay qofku cuntadiisu cunto miisaaman inay noqoto علوش إنه يبوحن نبي عليه الصلاة والسلام بحسب ابن آدم لقيمات يقمن بها صلبه فإن كان لابد فسلس لدعامه وسلس لشرابه وسلس لنفسه أي النبي عليه الصلاة والسلام يعني بلي آدم كل يبا كما مارم كرو أعبي وعنتا كما مارم كرو هادو كل يبا عنو يعبيو سيدي الدين تتريع في ماذا كجرع على شيء وألقى كان عنتظر ما صدح وقيبي قيب عنتدية قيب بيه يشرب كيا هي قيب وكان يفسده حكمة باطل هذا المعدة بيت الداء والحمية رأس الدواء يعني حنون أردن ماشى وكد كد شيء وعلى شوي مرجع على شيء صفكوا إنه إلاليه عنتدؤون كبوا حنن وكلوا واشربوا ولا تصرفوا بالليل انت وجبهن يا انه عنتد كقاطو ايا لو جبهن يعني سجودهانين ساسو كله ده سونكو عباده نفتينا وناجنيس ويان او وحن كبرنينا قفكو انه ده شهوات كيسه والهي با كجوكسيدي موقتها انه عمر كي قاتو كجوكسد
waxa laga yaabaa dad inay laga kari laayay iyagoo iska caafimaad qaba cuntadi oo ay kolba meel tagaan oo reeroogi ka qarinayaan oo sida oo moogtahay dee iyaga iyo naftoodi iyo yacni dee ilaahay subxaana wa tacaala ilaahay buu ogyahay waxba lagama qarin kare yacni dad sidaa inay jiraan ya laga yaabaa tababar buu qofka ku qaadanayaa sabir ayaa sidaa loogu baahan yahay marka way ka hadleen dhakhtarada islaamkuna oo nin doctor la yidhaahdo doctor cabdilbaasid sayid la yidhaahdo ra-iisu jamciyat alicjaaz alcilmi wasunna nabawiya yani wadanka masara oo isku eega cilmiga yani qur-aanka iyo sunnaha nebiga iyo cilmigan dhakhtarnimada maanta la joogo ayuu isku eegaa dadka sooman buu analyse ka qaadaa waxay caddaatay buu yidhi yani dadkaa sooman inay caafimaadkoogii firfircoonidooda inay ziyaado in hormoonaad baa jirka ka soo baxa caqligoogu u wanaagsanaadaa aada bay habay iyo farxad ayay u dareemaan buu lahaa marka saasuu ilaahi subxaana wa tacaala yacni uu ku sheego fawaa'idda uu leeyahay soonkaasi ay dhakhtaradu noo sheegeenoo jirkeennu waan ognahayo wax badan baa dee ku hadhaadha wax kasta waa la sifeeyaa waa la sifeeyaay oo si loo sifeeya ayuu leeyahay baabuurka waa la sifeeyaay oo dewarshada waa la sifeeya oo mashiinka waa la sifeeya jidhkeennuna ilaahay noo sameeyeyna dee isagaa xakiima oo ilaahay subxaana wa tacaala yacni yani ilaahay subxaana wa tacaala isaga ilaahay isagaa ina abuuray oo garanaya wixii noo wanaagsanaanaye soonkana dee fawaa'id weyn oo sidaa ayaa noogu jirta oo sunkii jirka ku jiray iyo wixii ku hadhaaday oo dhan ayaa bishaa ramadaan ku safaysmaya kolkay dhakhtaradu ka hadlayeen xataa kuwa gaala ah oo nin alexis la yidhaahdo oo ingiriis iyo kutub badan ay qoreen bay sheegeen qofka bini-aadamkii wuxuu u baahan yahay sanadkii yacni 36 cisho inuu cuntada iska daayo 36 maxaa waa sanadkii oo dhan yacni jirku wuxuu u baahan yahay maalintii kastaba 10 cisho ayay u dhigantaa oo jirku safaysmaya waa sidii nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam faman shahida minkum shahra falyasumhu buu yidhi bishaa ramadaan ninkii arkay ha soomo waxaa kaloo mansaama sitan min shuwaal yacni mansaama ramadaan waatbacahu sitan min shuwaal kaana ka siyaami daari weyn kolka laysku geeyo bishii ramadaan oo 30 iyo 16 suwaalka sanadkii oo dhan marka loo qaybiyo min waxay ugu dhacaysaa min 10 bay ugu dhacaysaa 360 weeyaan yacni inta maalmood ee sanadka ku jirta kolka loo qaybiyo 36 min 10 bay ugu dhacaysaa sidaa dee maalin kastaba uu soomo ay 10 cisho u dhiganto jirkiisii ay safaynaysa waxle wixii qashin ku jiray wixii kalhiisa ku jiray wixii beerkiisa ku jiray wixii sambabadiisa ku jiray ayaa uu nadiif noqonayaa oo saasuu moogtahay soonku uu qofkii u nadiifinayaa dembigiisiina dee ilaahi subxaana wa tacaala uga dhaafayaa marka iyada oo uuna qofku lahayn dee caafimaadooda ka heshid oo amarkiisii uu qaadanayo iyo uu ku jira ayay waxaasoo dhanina ayay ku jiraan sidaa dee doctorada iyo culummadu ay noo sheegeen nacam way tahay kulley waxaan kusoo sinqaynaa qaybihii u dambeeyey ee barnaamijkeena haddaba docteur maxaad ugu dambeyn bulshada aada fariin u diri lahayd ku saabsan soonka iyo caafimaadka haddii ay noqoto masalan cuntada nidaamku qofka u qaadani karo isagoo xitaa iska caafimaad qaba mararka qaar kulley sida uu sheekhu sheegay cunto badan haddii la cununa dhibaatadeedii leedahay marka maxaad kula talin lahayd bulshada hadday noqoto kii caafimaadka qabay iyo kii xanuunsanaya waad mahadsantahay baab waxaan odhan lahaa horta kow dadka buka waxaan odhan lahaa horta inay consulteeyaan ayaa muhiima waayo imika dadka inta u badan dadkan xanuunada la nool ma yimaadiin dhakhtarada inta u badan qofkii iska soomaya xaamiy uu ogyahay macaankii xaggii joogto isagoo ogeyn iska soomaya kolka waxaan uga qabsan badanaa iminka dhakhtaradiina waxaan ku aragnaa kolkaan habeenkii gaarka tiyid qof baa lagu keenaya macaankiisii baa ka xasan mid kale lagu keenaya waayo de nidaamkii kolku uu soomayey iyo cuntadiisii siduu ka dhigi lahaa iyo dawadiisii siduu ka dhigi lahaaba ma uu kala sixinba kolkaas cuntadii wuxuu cunayaa afturkoo kaleete waa wara sonkor kolka
kolka waa waxa kacaysa macaankiisii baa aad u aad u kacay wuxuu bilaabay kolka sonkor jirka u badatana in kaliida ay martaa oo aan virgiluid aan kolka xisaabta loo yaqaan kolka ka sareeyso kaliidu ma hayn kareyso in sonkorti waxay galeysa kaadida galeysa oo ka biyi baa u yareysa kaadida ku badanaysa kolkaaba macaankiisii baa shan dadaw hay u galayaaba halka qofkii oo toqsan baa lagu keenay halka waxa qurux badan horta in cuntadeen uu cunayo afturka uu ku afturanayo ay noqoto cunto equilibriye ay noqoto waa sida badana way iswaafaqaan diinta iyo xagga cilmiga qoladan dietitian badana ka waranta waa labo amba timir yar cunto waxaa la yiraahdaa suubka ana maxaa legimka ku badan tahay xawaash ku badan yahay iyo maxaa koob sharaaba badana biyaha inuu horta badsado qofku waa waajib ama rabdaankii maske dhibaatooyinka la yimaada waxa weyaan waa fuuqbax baa yimaada kolka litr iyo badh ilaa laba litr inuu hameenkii cabo waa qasab waayo hadduu intaa cabi waayo waxa imanaysa fuuqbax baa imanaya kolka cuntadiisii waa inuu biyihii qeyb biyaha hameenkii litr iyo badh ilaa laba litra waa inuu cabo siday fuuqii jirka ka baxay iminkan waqtigan uu rabadaanka kusoo fuud saaray xagaa oo fuuqbax ay badanay jirto dadka xanuunada gaarka ah lehna waxaan odhan lahayn macaanka oo kaleeta saddex riski baa jira macaanka waa sonkorta oo ka dhaadhacda amba sonkorta ku kacda sonkorta kolay ku kacaysa waa kolkuna afturanaya qofkii wuxuu cunaya waxaba macaan sharaab badanoo macaan khudrad badan kolka waxa weyaan intii xeer ahaan kolkii horeba uu lahaa doktor kolka uu yimaado waa loo nidaaminayaa cuntadiisii nidaamkii waynu la socda haddii kaleeta waxaa ku imanaysa kolka saddex laba dhibaato jirta kolkanu sooma yahayna qofkii cuntadii irbadihii dawadii sidii maba ogo subaxay oo dhan wuxuu kugu haysanaya ipo baan ka shaqeynaa dadkii way u dhaadhacday sonkortii baa ka dhaadhacday hameen kolka la galana waxaad ka shaqeynaysaa way kacday maa garanaysa talabaad waa fuuqbixi tala saddexaad ay imanaysa waa fuuqbixi oo qofkii waxa la baray waxa la odhanayaa meel spoor ha waxayn intaa uu rabadaan ku jira qof kolku macaan leeyahay waayo fuuqbax dhiidid badan baa ka bixi fuuqbixi cadceeda badana inuu badan hadduu shaqeyna harka badan ha ku shaqeeyo hadduuba socdo badan harkaa iska joogo waxaa lagala dadaalayaa siduu fuuqbixi isaga ilaalin lahaa hameenkii kolkii gaadhana inta afturka ilaa cishaaci ugu dhexeeyana biyo badan waa inuu iska cabo hal litr iyo badh ilaa laba litr biyaha sidii jirkii fuuqii ka baxay ay ugu soo noqon lahayd kolka cuntadana badana waxaa haboon rejiimka waa inuu equilibro noqo saddexdii waqti la cunayay cuntada ahaw badato duhur shaacigii kadib tala cuno oo balaayadii caadiga uu iska cuni karaya inuuna oran dee macaan baad leedahay waxaan iska yaray uu sii dhaadhicinna waayo subaxii oo dhan buu soomanaanaya kolka cuntada waxay cunayan rejiim equilibriy waxa loo yaqaano qeybka waxaysan sonkortii qeybka waxaysan proteinaadkii iyo qeybka waxaysan libidkii oo mid kastaba ay porcentaj kala leedahay iyo qeybka waxaysan biyihii fiberkii baa soo raaca oo fiberkaa sonkorta nuuga marka fiberkii oo khudradii ay ku jiraysaa caanihii oo kaleete waa inuu cabo koob laba koob maxaa waa inuu cabo kolka waxay noqonaysaa regime equilibriy inuu cuno oon maaha badana cuntooyinkeenu waxay u badan yihiin sonkor wuxuu cunayaa imika dadka macaan kale oo kale waxaan ka nahnaa laba mulaaqood ilaa saddex mulaaqadood berisa cun ama baasad hadduu cun laba mulaaqood inuu dhaafin waayo sonkorta unbaa u badnaanaysa ee wax kaleeta oo nafaqa oo jirka ugu badnaanaysa ma jirto kolka hadduu saxni weyn ama laba saxni wax kale kuma jirto proteinaadkii iyo khudaradii kaleeta ugu legimkii oo afka qalad wax lagu yaqaano xawaashkii ah waa inuu equilibri noqoto qeyb sonkortii usoo celinaysay iyo qeyb proteinaadkii iyo cuntooyinkii kale ka kooban way tahay waa tahay sheekh Shamsuddiin gabagabadii barnaamijkeena soo gaarnay maxaad talo u gudbin lahayd maxaad sii noogu soo gunaanid lahayd barnaamijkeena walaahi aad baan u salaamayaa dadweynaha sharafta leh hawada nagala socda tv-ga nagala socda soo wanaagsan iyo caafimaad qab iyo cumro dheerar iyo camal wanaagsan ayaan ugu ducaynaynaa
إن شاء الله تعالى دمانتي مقدوع سنين لها كل حنونك نبينا محمد عليه الصلاة والسلام حقا عنتوينك يا صحورتا يا وحادة ويكاذا شدينتنا سدا دكتور تمام الشيقي والنبي عليه الصلاة والسلام حولي لا تزال أمتي بخير ما عجل الفطرة وآخر الصعور وما ضيض خير بيكجر بوري انت يدد جنيان أفترك أفترك يدد جنيان صحورتنا دي بيودي جيان ما أفترك اللو دد جنيان قفكو وسو سو منا انو هرادن يهي لغايا با كل كان لوب صدعه دين اي دعدي ما هي انو كسي سوقدو ام سون كوان خيدين يا اي وخي يراها ما بنانه كل كابا وخي الهي وحلاليه انو عنا اي لو باهي افتر كان سدا او شيغي نبي محمد عليه الصلاه والسلام وحيابو افتر جير وخا كميدايت تيمير قيين تيمير قيين او ولي با تيرا لا ترين كرا اون بدنين وانتو جيركو او باهي اي ويان كل كابا جيركي درنسينيسو ديغيسي دغدغ ايو غاريسو oo awood iyo activity iyo nashaadkii oo dhan ay soo celinayso mana cuslaynayso iyo biyo caadi ah biyo dabiici ah de biriga de nabiga iyo sharabyada iyo waxaanay moogta ma jirin moogta biyaha dabiiciga ah iska caadiga ah iska nadiifta ah ayaa de lacab jireen kasoo khudradu de ay jirtay oo de la yaqaanay marka sidaas ay ahayd marka sida in qofku kalka sida loo eedaamaba bismillaahi wixii ilaahay siiyay de uu ku aftaro timirta iyo biyahana yaani ay noqoto oo de aan aad u badnayn waanunki nabigeena maxamed cali sallallahu alayhi wasallam uu nagu hanuuniyay weeyaan oo inaan diinta sida uu uga dhaqane dadba aan aftiruno cadaadi ma dhicin wiira wixii la eedaamay ما هذه قديم تسميست؟ مي نبي محمد عليه الصلاة والسلام ده دجية يلي أفترك ده دجية أو دمبك وجدرته وقفك الصومنا بيدل وجدرته سدى إنا نقادنا يلو بايا حاجة سحورته كلا ده سحورته وحلو قبايا عنتظو يعني إنا يسدى دكتور كبشي جاي أود قفك إنا يسين يس إنجلينا أو أي جركي سي نعلش يسوي كجريسو إنه هرادين أو أي نكد مانين فوقي وحي أي نكد مانين لبعض السيود بلو قبايا إنه inu ku jirto inuu ka digtoonaado waxyaabo sokor oo badan sokoriyad badan macaan badan ku jiro ama milix badan ku jirto inuu de ku suxurto waayo in harad bay u keenay sokortiina cuntadii bay ka dhameen oo in milixdiina harad bay u keenaysa marka sidaas ay tahay oo de cuntadii barigi nabiga ila lagu suxurin jiray de waxa kamid ay maxalan qamadiga oo kale heed oo kale misirka oo kale in kaarowga yaa iyo tamaa timkiyo qodrada wixii la halmaala in yaani sidaas ayaa la sheegay cuntooyinkaasi waxay ku jirayaan ba leedii caloosha 7 ila 9 saacadood sax fuuqina kaama dhameynayaan oo mana raadaysid way kugu jirayaan oo moogta way ku gaarsiinayaan waqtigii ee soonkaaga dhameysan lahayd marka sida darteed ayaa dadkuna inay sida u gartaano xikmadda soonka looga jeedana waa Alla ka cabsida Ilaahay oo waxa aad loo dareemaa hibaaqay dhibaatooyinka iyo mushaakilka iyo dirirta iyo problemyada bisha Ramadaan way yaryihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam asiyaam junna buu yidhi oo waynaan yidhi oo soonku gaashaan buu iniga yahay dembi oo dhan iyo macsiyo oo dhan qofku markuu sooman yahay yacni ha ilaashado soonkiisa dembi ha ka ilaashado qof inuu la dagaalamin xitaa qof kula dagaalamay lagu leeyahay ilaahay ka baqo anuu waan soomanaya soonkayga iga jabin leh saa daraaddeed ayaa diraasad bulshada lagu sameeyey ay dabeecadoodu wanaagsanaataa dadku ay isjeclaadaan xasadkii iyo xumaanta uu yaraadaa gardarrada iyo qofka dadka kale ku tacadiya ay yaraadaan sidaabuu dee dawo inoogu yahay oo dee shaydaannaba laga xoraayo shaydaankuna wax balaayada isku diree fidnada keenaya ayuu ka mid yahay soon wanaagsan iyo caafimaad iyo camal wanaagsan soonkeennu laynaga aqbalo dembigeennu laynaga dhaafo raallayaashaa ilaahay oon helno ayaa insha allahu tacaala ilaahay baryaynaa waana ambalinayna dadweynaha hawada nagala socda way mahadsan yihiin way tahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Sheikh Shamsuddin waa tahay daawadayaal waxa intaas inoogu idil barnaamijkeena caafimaadka bulshada oo cadadkiisani aanu ku soo qaadanay caafimaadka iyo soonka isla mar ahaantaana aan ku soo dhaweynayno bisha barakeysan ee Ramadaan aad baan uga mahadcelinaya martida barnaamijkeena Sheikh Cabdiraxmaan Shamsuddin oo isagu ah kamid ah mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha islaamka dhaqanka iyo qafta iyo sidoo kale Dr. Mukhtar Xoosh oo ah mas'uulka
دكتوركا أما حارون تعرف ماد بالبلاء دي يدوسدو كلنا أنا ما هاد علنيو فرصة ميقان نضع عضدك يوسو ورد يسوكين قد بنيي وحاكلا وان أم هاد علنيا قولها راديو جي تلوزونغ جي مريد جي بتي ارتي دي يوزارة عاف مادكا غار أهانا حفيزكا هرومرين تا عاف مادكا يميجي عيسا لغوصو غابيو دي بي اس أو برامشكاني اسكا كاشدا وحانا نغو اسكو دوبان إدو كو دافينا نبيد قليو إيامان الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.